doladaanu dhulay ku waalat annaguna odayaashanadii iyo shacabkanna i haylaan ku waalannay sidii oo u yimid madaale ma aanaan nasan mana hergelin mana aanaan hoyan madaale wuxuu noqday dadka aan ka dhalanay ee habargidir nin fakis toosh ugu shidan yahay qalinka hala dhigo qoriga hala qaato ayaa imaan doontaa isbedel baana dhacaya

intaad <AufHow to> shakhsi raali geli lahayd ummadda soomaaliyed u maceen kulan ay maanta muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a ganacsatada suuqa xamarweyne iyo odayaasha beesha habargidir ayaa ganacsatadu odayaasha ugu soo bandhigeen warbixin la xiriirta dhibaatooyin kala duwan oo ay sheegeen inay kala kulmeen maamulka gobolka banaadir gaar ahaan guddoomiyaha gobolka yuusuf xuseen jimcaali madaale iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee loo yaqaano maneshiibiyada ganacsatada beesha habargeder ayaa odayaasha u sheegay in guddoomiye madaale iyo minishiibiyada ay kula kaceen dhacdooyin ay ku tilmaameen kuwo iyaga gaar loogu beegsaday waxaana ay tilmaameen in maamulka gobolka iyo ciidanka minishiibiyada ka burburiyeen goobo ganacsi oo iyagu milkilyad u leeyihiin islamarkaana haystaan dokumentiyo sharci ah oo ay bixiyeen maamuladii kala dambeeyey ee gobolka banaadir guddoomiyaha ganacsatada degmada xamarweyne ismaan maxamed cawaale ismaan benos ayaa sheegay in maanta oo u dambeysay maamulka gobolka banaadir uu amray in biyaha iyo korontada laga jaro goobahooda ganacsi islamarkaana barakicin lagu hayo dhibaato joogtaah ayaa muddo waay waxaa nagu socotay sagaal bilooda arintaas waxaan islahayn ma garanaysa waan cabannay mxuu ahaa wa qoraallo badanaan gudbinay hadallo badanaan ma garanaysaa gudbinay arrintaasu waxay nagu noqoto wax aan qarin karno wa a noqon weydi waxaan marka dhaafi weynay nin walbaa gacanu garabkay gadaal u gashaa inaan dadka aan ka dhalannay oo la yidhaahdo habargidir dhibaatadan haysato u sheegno gaarsiinno sidaiyo noo kaliyaysan madaale wuxuu noqday dadka aan ka dhalanay ee habergidir nim fakis maaragtay toosh ugu shidan yahay wuxuu ka bixiyey bacadlihii albaabaduyuu ka xirtay dhulkii aan danta guud u badbaadinay oo aan islahayn magaranaysaa habergidir ay badbaadisay ayuu ma garanaysaa irmaan waraabsi wuxuu u siiyey niman aan dhihi karno dadka muqdisho degan ayay ka mid yihiin oo la yidhaahda karinle isagoo annagana arkayo o dhulkii aan badbaadinay arkaya inaan badbaadinay ayuuna madax gaabsaday waan ka hadalnay naga daabaan nidhi wuxuu yidhi ma garanaysaa marna tabartiid marna taagtii madaale inuu ku tagri falo annaga oo dugu miidigaan haysana ragga halkaan fadhiyaah waxay yihiin lixdan sano raga ka soo ahay balbaloweyn lixdan sanno ilaa aa caddo soo joogay ilmihii ay wax ku soo bareen aan shaqo u helin oo fadhiya maaragtay derbiyada qaraa kujecjeeay hadii ilmihii ay wa kusoo bareen waaysan saaka ayagoo dugu mintigoodi wata inuu biyihii iy korontadii ka gooyo angu waaal hawshaas waa sharcidaro waa meel marata nina nin kama fiina waaan leeyahay madaale hawshaas haddii lagu qaldana waa musiibo hadii aan lagu qaldinna waa musiibo labadaba

والعلم على ذا برجي راي وعلق الفدي أدوكمين تياس لو على قلا ومله عبد الله إما عبد الله غليف رب الله مله وعوف فدي أو وأنا ما كده هاللي دوكمين تود وطة وعلى ربع حقوق ذا علم على ذا كنتين وسير ذا كنتين وعددكم بتشي وقوان سيدو كلا قار كمية جناح ستة أو أي جناح على كاسي كهاللي أي باقي أضياشة سياسيين تيح اللي بعنا ذا كم تلا لبذا أقل إبرلمان كا federaalka soomaaliya inay arintan soo farageliyaan islamarkaana wax ka qabtaan waxaan codasha ka nahay dhulka saasa dukumentigleya a kmtleeyaay aarna wa ukmt ma ea e dhulkii haraadiga ahay oo dukumentiga meeshaas lagu boobay ka haray y saak way taagan tahay korontada iyo biyaa i laga jaro oo jebs lagu qoro oo la yiraahdo kuma noolaamanolaan kartaan oo ganacsato ay la kordhooban tahay oo lagula gorgorotamayo taasaan cabasha ka nahay waxaan u sheegaynaa odayaasha beesha habargidir dhulka saasa oon ku dhibaataysannahay oon ka cabayno xildhibaanada wasiirada odayaasha nin kasta ninka la yidhaahdo oo mas-uul ah oo dowladda ka mas-uul ah nin kasta oo furinta jooga ee dagaalka u taagan

canaasiir waxain aan laoqoon maalin kasta xabadda karidaysa mana shaqaysan karno mana xamaalon karno maalin kasta xabad gulayntaasaa qabnaa dhibaatada aan qabno waxaan u baahanaha inaad kusoobaxdaan haddaad dhaqankii tihiin oodna aragtaan wax dhaqan iyo wax maaragtay dad iyo dunyo noogu dhaqan midna ma lahan intaas waxaan uga baxayaa cagaftu maalin kasta cagajugleyn waaye yeah. intaasoo jeeranala kor saaray war warqadiinii keena aada nagu dumineyseen <resects> ma hayno war sharciyadan ku haysanshaciyadad nagu dumineysee noo keena ma hayno wax aan uga talagalno oo maaragtay alaabti ku jirta in lagu duniyaan taaganahay intaas kadib odayaasha beesha habargadir oo goobta ka hadlay ayaa maamulka gobolka banaadir ka codsaday in culayska ka yareeyo ganacsatada iyagoo sidoo kale fariin u diray madaxda ugu saraysa dowladda federaalka soomaaliya oo ay ugu baaqeen inay arinkaa soo farageliyaan soomaalidu miyeysan ka ilbaxaynin inay dadku dulan un kelii laga shaqeeyo waxaan rabnaa inshaa allahu tacaala hadda kahor waxaa ka dhacda liiri meesha meelaa dab lagu qabtayaa lii cid ku qabatay lama yaqaane markii la gubay aa loo raatiro inta la baabi'iya dad kaloo ganacsataa lasiyaalay kuwaana iyagoo soo jeedaa liir korontadii biyaha laga jaro ha la burburiyo meeshoodana hala qaato ruuxaasu dowladnimona maaha cadaaladna maaha alla kacabsina maaha waxaan codsanaynaa maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir waa mas-uul ummadan gobolka banaadir deganoo dhowrka milyana uo mas-uul ka yahy dowladdan hadda maanta jirto oo waaa way ku waasheen dhulay ku waasheen dowladdaanu dhulay ku waalad annaguna odayaashanadii iyo shacabkanagii haylaan ku waalanay war annaguna khaylada si aan isaga dayno

لبعض <applause> تضع قوة وضدك قوة أركى وهالك عبشنا ماه وحق أركى <applause> ترجميسه لبعض تضع جرنقصي لبعض تضع تاجن يوي حدان وح ما أنت تاجن وح أيهين وحويه ما جرنك ربيرتو ولا واحد عاية هاي شل أيه وحنا وليه كرناي قريقة دك قال إنك أيام ضدك الله دانو shaqaan u dirayna nolol baa loo diray jaamacadiibay kasoo wada baxeen maqaayadha ka shaqeynayaan qarahay jeexjeexayaan jaamacada kasoo baxay dadkii dadkaas dhalay ee dhibaatadaas la soo maray wixii ay ku shaqeysanay labadi mitir dsadexdi mitir ahayd ayaa maanta dab laqabad siinay dadna la siinaya daaro waaweyn kadhisay nocaaswaay keeni doonaan colaad qalinka hala dhigo qoriga hala qaato ayaa imaan doonta isbedel baana dhacaya